runtumba la halgali daqaluhu meshu gaari dulkena laga arkaye niki deerad robo sharxiga lama dhaafi karo niki deerad robo sharxiga lama dhaafi karo runtumba dhal gali daqaluhu meshu gaari dulkena laga arkaye niki deerad robo sharxiga lama dhaafi karo niki deerad robo sharxiga lama kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aro aan ku eegayno wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid qoday dawladaha ugu hooseeya la dagaalka musuqmaasuqa isla markaasna ugu yar yahay musuqmaasuqo saasoo lagu sheegay warbixin caalami ah oo ka soo baxday wadanka Mareykanka barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa wasiirka maaliyadda iyo waliba hantida waraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyeen saraakiisha la shaqeeya waxaana barnaamijkeedii soo diyaariyay anigu ah Mudir Axmed Igaal dhinaca kamarada oo ahaa Cawil Cabdikaahin iyo waliba farsamadii Maxamed Aqli Haadi taawasho wanaagsan warbixin caalami ah ka soo baxday caasimadda wadanka Mareykanka Washington ayaa waxa sheegtay in wadanka Soomaaliland uu wadamada ugu kharashka yar leh adduunka arrintaasoo runtii tilmaamaysa mid ajar da waad noo xisaab badal waad ku warto tiya xisaab la kasoo qaaday khaasatan dokumenta xisaab inta la hayo ee waxa jecelahay arintaa sidaad u aragto marar badan aad ku dooda jirtay in maartay intii dawladda ay jimaa aad wada dagaalto korobsha sidaad u aragtid iyo sidii ku soo gashay madan warka inta caalamiga ah ee بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذه ادوان لكم عبد الغيا سومالا ناشونال تي في kulan kan kadis kaadi dadku saakaanagu nidiin yeedan atmadeen inta waxna goow diinaysan hawlaha wasaaradda iyo walaal qaranka gudaha waad ku mahadsantiin waan ku faraxsanahay runtii in hay'ada caalamiga iyo dawladda caalamiga ay warbixin wanaagsan oo Soomaaliland ku saabsan dhaqaaleheeda iyo sida Soomaaliland aanu musuqmaasuqo jirin inay deeqaan aad iyo aad bay faraxsantiin ugu tahay aad baan ugu farxayna waxaan u aragnaa runtii dayna tahay wax dhaba oo warbixin dhaba oo dee wixii dalka ka jiray runtii adduunku dee waa maanta waa tuule iskool xilana waa la iswada ogyaho waxa halkan ka dhacay wax meel kasta ka dhacay oo lala socdaa aad baa loola socdaa dowladda Soomaaliland imika muddada 4 sano ku dhow ee xukuumadda kulmiye ay jirtay isbedelka dhaqaale maaliyadeed qaran ee si guud dalka uga socda iyo sida xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamed Islaan ay uga go'an tahay inay dalkan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa ilaaliso wanaajiso dhowrto runtii waa taas sababtay in maanta miisaaniyadda qaranku runtii ay marayso inta dawladdu 2,200 milyan sanadka soo socda iyo 120 milyan oo xukuumadda dhexe ah ee oo aad ogtihiin inaanu kasoo qaadnay waxaan ka badnay 700 inay ahayd 74 milyan ama 74 milyan ee 2,010 markii xukuumadda kulmiyay tirada la wareegtay adduunku runtii dee warbixintaas u hayaa shaqadaas socoto ogyahay wuxuu ogyahay runtii dee lacagtaasi soo hoyanaysa soo xoronaysa dakhliga imanaya inuu yahay hantidii ummadda oo la ilaaliyay marka farxad weyn weyn bay runtii noo tahay ammaantida koowaadna madaxweynaha qaranka kale oo isagu runtii dadkii ammaanada ilaalin lahaa wasaaradda kala duwan iyo guud ahaan qaranka u xulay isaga oo runtii ay ka go'antay madaxweynaha in dalkan hantidiisa la ilaaliyo shaqadiisa la ilaaliyo horumarkiisa lagu dadaalo anaguna haddaanu nahay runtii dadkii xilalka qaarkood hayay waan ku faraxsannahay intaan xilka haynay inay soo baxaan warbixinana farxad geliya oo shaqadeeda runtii wax ka tilmaamaya oo sheegaya waad ogeydeen oo dahaad markii b f m ka dalka mastuur hay-adaha caalamiga ulan isku yimaadeen wasaaradda maaliyadda aad iyo aad baa loo ammaanay runtii hadday tahay bajetka intuu gaaray hadday tahay sida wasaaradda maaliyadda ay uga go'antahay hantida ummadda inay lala soo korobshanka ula dagaalantay iyo hadday tahay xilliga aanu bajetka soo gudbin oo ah runtii dee xilli aad iyo aad horeeyo hadda dee miisaaniyadii 2014 golaha wakiilada runtii ay saxiyeen marka runtii farxad weyn noo tahay waxaan ku ammaanay madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo runtii ammaanta badideeda iyo dhammaanteed isagu leh waayo dalkan isaga ayaa runtii maanta madaxweyne ka ah wixii dalka maanta ka wanaagsanaada ammaantiida koowaad madaxweynaha runtii leh inta soo hadana dee dadka la shaqeynaya iyaguna xililkooda gudanaya runtii ayaa leh wasaaradda maaliyadana runtii anaga farxad weyn noo tahay horumarka weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay maalinba maalinta ka dambeysa ku tallaabsanayso guud ahaan ay qabanayso waxaan qabaa warbixinta ay Mareykanku runtii bixiyay ku saabsan in dhaqaalaha Soomaaliland la korayo
musuqmaasuq kan Soomaaliland aad loola dagaalamay in dhammaanba wasaaradaha Soomaaliland xusayso hay'adaha dawladda Soomaaliland xusayso oo tahay shaqo guud ahaan qaranka oo dhan runtu wada qabtay inay tahay ayaan aaminsanahay waxaan rajaynayaa inaanu halkaa iyo meel ka sii wanaagsan oo kaleba runtii aanu gaadhno waxaan runtii leeyahay ammaanta ee loo soo jeediyay qaranka oo guud ahaan qaranku dhan wada leeyahay si gaara wasaaradda maaliyadda runtii waxaan ugu ammaanayaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya runtii aan isleeyahay ammaanta ugu badan runtii iyaga ayaa leh oo shaqada qabtay tiim runtii wasaaradda joogo badan oo kastamiska iyo cashuuraha bariga iyo jooga runtii shaqo iyo maamulka iyo statistics qaybaha kala duwan wasaaradda maaliyadda runtii oo yacni si weyn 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 u shaqeeyay marka dunida laga hadlayo yacni wadan corruptionka ka jira ama musuqmaasuqa ka jira yaraantiisa iyo badnaantiisa muwaayadda iyo halbeega wax lagu eega inta badan kow waxay gelaysaa runtii wasaaradda maaliyadda labana wasaaradaha kale runtii tegaysaa marka wasaaradda maaliyadda runtii door weyn oo waxtabaray ka qaadatay hawsha guud ahaanba wasaaradaha kalena runtii waynagala qaateen marka annaga farxad weyn bay wasaaradda u tahay qarankan soomaaliland u tahay in adduunyadii waaweyneed ay qiraysa dowladihii waaweyn ay qirayaan soomaaliland horumarkeeda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa soomaaliland meel wanaagsan marayo inay qiraan hay-ada caalamiya iyo dowlada caalamiya farxad weyn weyn bay noo tahay waxaan odhan lahaa axsaabta mucaaradka iyo dadka si kale wax uga sheega xukuumadda soomaaliland iyo dowladda soomaaliland iyo madaxweynaha si kale wax uga sheega inay wax ku qaataan oo cashar u noqoto runtii oo ay noqoto wax wanaagsan inaynu isla qirro si unaan diidanayn in si walba wax la isugu sheego haddana waxa yacni dee qiimo leh qofka walaalkaaya dee mas-uulka xilka haye madaxweynaha wuxuu qabtay wanaagsan waa loo qiraa runtii marka maanta in madaxweyne axmed maxamuud siinaan in lagu ammaano heerka dhaqaalaha dalka u marayo maanta ammaanteeda koowaad runtii sagaayaale aad iyo aad umaadsan tahay udubaynon waxaan kuyara weydiin lahaa sida aad tilmaantay intaa warbixintan caalamiga soo bixin waxa jirtay iyadoo madaxweynaha isaga qorisa aan lagu xamin jirin corruption loo jiray waa shaqsi aad ula dagaalan corruption in haddana jir musuqmaasuq baa jira wasaaradda maaliyadda ka jirta hadalo badan aad saxaafadda qaar ka ku aragtay maadaama meel ka baxsa soomaaliland ka kartay in corruption soomaaliland ku yeeray taa ku dhiri saad aad wallahi waa taan tilmaamo si wanaagsan baan u aragnaa anagu waxaan u aragnaa runtii inay wasaaraddan iyo wasaaradaha oo dhan iyo dowladda soomaaliland ba runtii ay dadaal weyn oo la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa ay samaysay waanay ka muuqataa waxa muujinaya dakhligu halku maraya runta ayaa muujinaya marka hadda inaad dunyadii kalena arrintaa inooga markhaati kacda arrin farxad weyn weyn runtii aweyey waxay dhabaynaysaa in waxaanu sheegayna dhab tahay waxay dhabaynaysaa runtii soomaaliland meel wanaagsan ay marayso oo ay tahay inay qaaday toobihii wanaagsanaa ee hantida ummadda lagu ilaalinayay marka runtii annaga dhiirigelin bay nasii siinaysaa waxayna siinaysaa inaanu dadaalka sii badino waxay nagu dhiirigelinaysaa tan inaanu runtii hadday qaladaad yaryaro noo muuqan jireen kuwiina runtii inaanu dib u dabagalowno iyadana sii hagaajino waxaanu filaynaa soomaaliland inay meel wanaagsan ka geli doonto adduunyada sida ay maanta runtii warbixintaas u caddaynayso in yacni wax weyn aynu u qabsanay oynu uga horeyno wadamo badan oo ama jaarkeena ama adduunye kale uga horeyno runtii qiimo weyn bay inoo samaynaysaa waxaanu sanadka may markaan ka qayb galay waftigii madaxweyne ku-xigeenka u hogaaminayay aanu tagnay ingiriiska waxaan la kulanay runtii madaxa ingiriiska oo xildhibaana ay kamid ahaayeen mbo ingiriiska kamid ahaayeen kulamaanu yeelanay wasaaradda maaliyadda markii wax laiga weydiiyey bal dakhliga aan idhi sanadka 2013-ka miisaaniyaddayada iyo bajetkaygu 19% ayuu kordhay aada bay u yaabeen runtii waxay yidhahdeen adduunyada 1% iyo 2% iyaba yacni qolsimuhu kama badan karo welibana waxay runtii tilmaameen in waqtigan hadda lagu jiro 2013-kii iyo 2000-kii dhaqaalaha adduunyaduna hoos yacni wax badan u dhaceen markaasay kuugu suurto gashay bayna weydiiyeen idinku suurto gashay wasaarad ahaan in 19% waa yacni lacag aada u badan ama waa kursiino aada u badan se idinku suurto gashay tiibaa runtii uga waramay wada shaqaynta wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo dadaalka runtii wasaaraddu ay gashay wixii lamidka ahaa haddaan yacni ilaahay idankii 2014-kana halkii kala hore 19% ay kahayd 21.6 ayaa kursiimaha kalena uu 2014-ka noqonaya marka runtii wada ka kareysaa waa waxaan la qarin karayn oo qof cadowa iyo qof nasteexa qof ku farxaya iyo ku kaxunba waxaan la qalin karay runtii weey annagana farxad weyn bay noo tahay dadkeena iyo dalkeenana waxaan leenahay runtii wixii wanaagsan falyafrax almu'minuun yacni wixii dadka wanaagsan ha ku farxaan way ku farxayaan runtii hadii ummadeedoo la ilaaliyey qofka wanaagsan oo dhan baa ku farxaya marka runtii dadaalka
saanu qabanayna ilaa inuu adduunkii ka markhaati kacayna farxadweyn bay noo tahay. waxaanan ilaahay ka baryaynayna ilaahay nagu nasiib garab galo, waxna farxad yani kaloon runtii dee filaynaa in ilaahay subxaana wa tacaala dee abaal naga siiyo shaqadan la qabanayo qofku yani deynta uu dadka u shaqeynayo ilaahay agtiisana ajal buu ku leeyahay. Marka waan ku farxaynaa, farxad weyn bay noo tahay. waxaana runtii leeyahay yani runtii dowladdu umay kala harin, qalabka Soomaaliland umu kala harin yani hagaajinta iyo tayeynta guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo wanaajintiisa. ammaantaana guud ahaan wasaaradda iyo qaranka dhan baa leh, saan u yidhi madaxweynahana ugu mudan runtii in looga mahadnaqo, oo ah isaga ayaa runtii inay shaqadu sidaa u socoto la wanaajiyo oo aan wax la musuqmaasuqin tilmaamihiisa iyo tusaalooyinkiisa runtii weeye. waan ku faraxsanay markaa runtii annagana farxad weyn bay noo tahay. waxaan runtii leeyahay aayad qulaana ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmuuminuun, shaqeeya oo qabta shaqa qabta, waqul icmaluu shaqeeya, shaqadaad qabanaysaana ilaahay baa arkaya, rasuulkiisa arkaya, muuminiinta arkaya. runtii qofka bini aadamkii yacni dareenka ah waana maysiga wara kaa hado ajashaa ku dul taayo barhaad ka dhiman doonta maxaa kaa haday afarta maalmoodood umadda u shaqeynaysa ilaahay dartii ugu shaqee qiimaheeday runtii leedahay. marka farxad bay noo tahay. waxaan dareemayaa runtii madaxweynaha ka dambayn doona axmed siilaan inuu daali doono oo halka uu axmed maanta gaarsiiyay aanu gaarsiin kari doonin baan dareemaya. bismillahi irrahmaani irrahiim allahumma salli ala maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. runtii arrintan ku saabsan waxaan maanta inaan wax ka dhinahno doonanta dhowr ku nahay sidaa idinkuba aad idaacadaaka laga sii daayay wararka adduunkana ku soo baxday. dowladda Maraykanka waxay soo saartay shaxa muujinaya dalalka musuqmaasuqa siday ugu kala horeeyeen dunida ka jira, waxaana u muujiyeen warbixintaa dowladda Maraykanka soo saartay in dowladda Soomaalilan ku jirto meelaha musuqmaasuqa aada loola dagaalamo, musuqmaasuquna ku yaryahay. sidaa darteed arrintan haddii aan iyaanu jecelnay aan wax ka dhihano amba aanu sharaxno, waxaan la soo saaray wuxuu yahay habka loo soo saaro iyo sida loogu xisaabtamo. waa noo faan haddaan dhuganta dhowrka qaranka nahay dowladda Soomaalida waa u faan dhammaantayo. haddii uu nu ka galnay dalalka heerka musuqmaasuqu hooseeyo aada baan ugu faraxsannahay. ururka caalamiga madax banaan soo saaray oo dabeetana ururka caalamiga ahaa dowladda Maraykanka ku gudbay dowladda Maraykankana soo saartay. waxa weyaan xafiiskan todoba runtii siduu u dhisan yahay waxa u dhammaystiran qaab dhismeedka baarista hanta dhowrku guud ahaan dunida uu ka jiraa. waxaanu leeyahay hab uu u shaqeeyo oo loo fuliyo howlihiisa afka qalaadna lagu dhahdo auditing standards. marka waxaa jira todoba qodob oo la isku raacsan yahay oo loo yaqaano general accepting auditing standards. todobada qodob marka ay fulaan waxaa fulaya habkii loola dagaalamayey musuqmaasuqa ayaa adkaanaya. waxaana kala yihiin matalan haddaan tusaale kusoo qaado todobada standard waxay u kala dirsan yihiin qaaradaha. waxaa jira african level amba dalalka africa, dalalka asia, dalalka australia, dalalka yurub, iyo dalka america. standardskaas oo laisku soo koobay ururka guud ee ku hawshala waxaa la yidhaahdaa intosai, international organization of supreme audit institutions baa la yidhaahdaa. shanta qaaradoodna waxay raacaan habkaasi iyagoo magaca qaaradda wata. kuwa afrika waxaa la yidhaahdaa organization of african audit institutions auditing standards, habka loogu talagalay dalalka afrika inay ku shaqeeyaan. habku hab macnaysan weeye nasiib wanaag waxa weyaan xafiiskan dhowrku hadda hababka ayaa hirgelinay noo socda saanu waxnoo arsano hirgelinahay waxna hirgelinay. waxaa ka mid ah hababkaasi baaristu saanu dadku u yaqaanaan amba aan hadee tooraan dadkiina u fahmaan waxaa loo yaqaanaa inaan intaanu baxno goob tagno oo aanu goobtaa wax ka baadhno. waxay taas ka mid tahay kuwa ugu yaryar ee baarisaha iyaga, laakiin sida dadweynuhu ambaanu dadkiina u macnaystaan waxay ihaa kooxanta dhowraa tagta meel heblaayo way baarayaan. waa nooca ugu yar baarisaha ugu xooga weyni sidaa way ka duwan yihiin. waxaa la sameeyaa saddex nooc oo baaris oo waaweyn iyo saddex nooc oo baaris oo raaca
oo ah lagu ogaan karayo ama laga hortago musuqmaasuqa kuwaas runtii aan ku faraxsanahay in hadda aanu ka hawlgalno xafiiskan hadalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya uu si buuxda ugu shaqeeyo waxa ka mid ah baaris hore waxa la yidhaahdo priority oo ah inta aan kharashnada gelin dakhilna dhicin maha baaris aan goobu istagino wata ugu xoogga weyna oo ilaalinta ku yeelanaysa hantida qaranka standardka ugu horeeya xagga auditanka noqonaysana waxaana ay taasi tahay haddaan tusaale soo qaato waxa weeyaan marka dakhliga ay noqoto wax allah dakhliga xukuumadda waxaa loogu qabtaa bogaag lacag qabasho oo standard ahoo la yaqaano oo qofku loo jaro warqad qaata lacagta laga qabtay oonu idhaahno juwan waxa weyaan bogaagta lacag qabashada hool waddanka oo dhan saddexda nooc ee maamul ee qaran ha noqoto dowladda dhexe dowladda hoose iyo wakaaladaha inta aan la daabicin ee laba sameyn ka hor ayaanu diiwaan gelinaa oo codka daabacaaduna soo maraa marka waxaanu naqaanaa inta buug ee qolo waliba daabacatay ama nooc walo buug la daabacay markay madbacaddu daabacday ka soo baxaan haddana xafiiskayga ayuu soo maraan waanu diiwaan gelinaa waanu calaamadinaa shaabadaan ku dhufanna aan ku garan karno beritooli haddii si kale loo isticmaalo waa baarista ugu horeysa taas waxaa tusaa markaa dakhliga dowladda bugaagtan lagu qabtaa inay tahay kuwa gacanta ku jira oo la ogaan karo oo aan kontarooli karno boqolkiiba 99 ayaanu taa xoojinay baarista hore ama nooca afsamadkooda prior auditing loo yaqaano oo ka mid ah tirarka hanta dhowrayaasha loogu talagalay inay ku shaqeeyaan caalamka waxa aanu inta badan meelaha dakhligu xoogga ku leeyahay bugaagta noocaas ay markay isticmaalayaan ku jira oo laloo soo gudbiyaa koobi ka mid a kaasna kontarool ayaanu saarnaa halka ugu kontaroolka xoogga weyne dakhligu waa ka haddaan kharashka kaaga soo qaado amba expenditureka standardka auditanka standard auditing standardka noo yaalla aan u raacnaa wuxuu yahay inaan kharash marka horeba bixi karin ilaa loo sameeyo awood kharash bixin awood kharash bixin waxaan u naqaanaa warrant expenditure warrant afkiriska lagu dhahdo waa awoodda kharash bixinta oo laba nooca expenditure warrant iyo departmental warrant oo ah marba hay-ad waliba guud ahaan kharashkeeda ay gelayso saddex bilood walba hal mar buu soo baxayaa isagoo muujinaya waxyaalihii loogu talagalay hanta dhowrku yimaadaa waan diiwaan gelinaa waxaan naqaanaa markaasi inta waarani qol walba u baxday waa qaybta labaad amba standardka labaad auditing standardka ee fairiska ah la socda ee prior auditingka ah kharashka waa nigaa soo sheego bugaag buu ku baxaa dakhligina waa nigaa soo wuxuu ku baxaa waarano dakhligina bugaag lacag qabasho nambar horeba la socono kharashkana waarana aa noo diiwaan gashan buu ayuu ku baxaa waa baarista hore waxa weeyaan kahortag baa la yidhaahdaa intaan dakhlina la qaban kharashna la bixin ayaa la sameeyaa taasaan aada u xoojinay standardkii loogu talagalay heerka caalamka ururka caalamka dhowrku si loo ogol yahay la gaarsiinay runtii qaybta labaad waxay tahay waxaanu sameynaa annual accounts waxaa yidhaha amba xisaab xir kasta oo xukuumadda dhexe ku jirto waanu baadnaa marka sanadku dhamaado xisaab xirkii baanu yimaada oon eegna waa qaybta labaad ayana sii xoojinaysa baarista arrintaasi ma aha maamul wasaaradaha qura waa maamul kasta oo xukuumadeed ha noqoto dowladda dhexe dowladda hoose iyo wakaaladaha runtii markaa habka standardka auditinka uu ku shaqeeyo iyo habka loo deshay auditing standardka ayaa marka la qiimeynayo musumaasuqu heerku marayo dadkan qiimeynaya caalamiga warbixinaha soo saaray waxay eegayaan standards waxaa la yidhahaa amba heerka ay ku shaqeynayaan howlgalka og yahay hadduu heerku howlgalku dhammaystiran yahay waxay muujinaysaa in musuqmaasuqu uu
يهي مد عاد حوقنا حوق وصدا هذانو خبكم مركا دمايستين كوش قانين حبسد او لديده دونكو waxa muujinaysa in aanay wali gaarin oo aanay ka fargareen karin in musuqmaasuqa ilaa heer dabaalan saan hore ugu soo sheegay marka ay yado agasmaay wax dood xana uu ka dambayn doono si faahfaahin doono waxay tahay runtii warbixintaad waxa naga wareysatay haddaan lagaba aan lama qalnay maraynku nagu sheegeen in waddanka Soomaaliland meelaha musuqmaasuqa aad u yar ku jiro oo dowladu inaga waaweyn oo inaga awood badani musuqmaasuqa ka taaga inaga badan yahay waxa weeyaan waxay ka raacayaan oo kii qiimeynayaan arrimo xog ururiye oo ugu horreyso qaabka dhismeedka xafiiska auditka siduu yahay lambar 2 standards ku shaqeeyo oo ugu hortago musuqmaasuqa oo sidaan ku sheegay aa saddex nooc انت عن خرس لجلين دخلنا لقوان بارس اه كل خرس لما قال دخل لما قوان بارس ما لوقت انا قال له لو غلط صار يا هوش روح لو قبل نهار سيد يجيب بقاك بقى ترضى هوس وكاله لها جد انت عن خرسنا دخل لقوان بقات طبعا يعني حفيظ كان سيد يا او يا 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 استوان كشطه خرسنا صار لقى وارن الله يقان ان بوض خرس بحن والله بالنوعه agasmaan tarwaran guud iyo dabaarman talwaar ah fikrada lagu dhahdo ee standard ka yakhmad santara audit waxa la yiraahdo ah in sanadkii hay'ad walba xisaabarkeeda la eego annual report baadan la tiraa waa maxaa ka soo baxay sanadkan wixii qol waliba ay ku dhaqantay marka runtii waa in ku faraxsanahay in standard kaasi maanta waddankeena ka galay meel fiican وأن أمو قالوا إن أمو قالوا إن مصمص من الجرية وحن فرح صلى الله عليه وسلم قال لنا حكومة عنا قاعدة دور فيها زاد دم هذا دور قال لنا وحن صامنا إن الله أنت حسابك دور تخش قلة إن أن قصاب حلي إن أن كوترنا طالك مص قلة قالما مصمص من هير هو صور تشوف أرنتي هم قال لنا دري حكومة جمهورية الصومالية بسم الله الرحمن الرحيم الله صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رنتي عند دورها جودة قرنك أو فاهم بدن كبحي واجبات كي ستاندرس وحفيز كان عند دورها جودة قرنك كهول قالوا أيا لما يستريها وش أنت هذي بدن وحن شعلان لها إنا مقدره هدي ألا بكورون يا هاي حول قلا ذا مهم كا وآه أما تيرك وآه حفيز كانت دور الجودة قرنك، حفيز كانت دور الجودة قرنك، سيدا عين رنتي الله ولا سعرنا، وشبات كيسو وإلى علنتا يد بقلك هاتي لقرنك، فما هذي هو حفيز ساعدها الشقة ذي أنا الشقينا، الكبة ذي هي ساعدها عادية، وح وقت يد قار لعبه، إن هبين كي إلا الله بضع أمين مو الحفيز الجودي سو قالوا. sida hanti dhowraha guud sheegay dadku waxay aad u yaqaanaan goob heblaaya meel heblaaya soo baaraysa hadda xafiiska gudihiisa waxa yaalla oo howlasha lagu shaqeeyo ka buuxa saddex bilood kasta waxay xisaab celin ka soo noqotaa dhammaan dowladaha hoose iyo wakaaladaha every 3 months ama saddex bilood kasta waxaanu sameynaa xisaab xil u gaar ah dawladda hoose ama wakaaladda waxay taasi aanu gelinaa oo diiwaan ku gurnaa oo graph aanu ku sameynaa si aanu ula soconno institution kasta saddex biloodkiisa waxa uu soo gudbiyay heerka dakhligu ma wuxuu gaaray halkii aad taqaaneen kharashka yani graph tilmaamaya dhaqdhaqaaqa xisaabeed ego ee institution-kaas leeyahay ama dawladda hoos leedahay ama wakaaladdaas leedahay taas waxay keentaa marka aanu ka shakino inuu graafkii wax iska bedeleen saddex biloodkii hore maaha saddexdii dambe inuu graafku sidii sax ahayd uu ka dhaqaaqay waxaa lagu qasabtaa inaanu fulino baarista goobta oo aanu goobta tagno haddii ay sidii ahaatana waxaanu si taxanaa ula soconnaa sanadka dhan dhaqdhaqaaqa xisaabaadka ee ka dhacaya institution-ka marka waa sababaha inta badan loo arki waayey
sidii hore berigii hore u jiri jirtay oo risalkeedu waqtiyadii hore xitaa yaraan jiray in goob kasta inta la tago in dana dib looga soo noqdo. Hadda waxa keliya oo aanu tagnaa goob aanu ognahay inay wax iska bedeleen dhaqdhaqaaqii xisaabaadka. Intaa dabadeed waxaan rajaynayaa oon aada ugu faraxsanahay warbixinta hadda la sheegay ee tilmaamaysa in musuqmaasuqa ka jira qiimeyntii lagu sameynayay dalalkan bariga afrika in somalilan ay meelaha meel fiican kaga jirto, oo sida hanti dhowraha guud sheegayba dalal in laga waaweyn maanta aynu kaga wanaagsan nahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa guul qaran oo dalka u soo hoyatay, waa guul aan u arko in dhammaan ay leeyihiin dadka shaqada ku leh ama xilka iska saara ilaalinta hantida qaranku. Waa guul ay leeyihiin dhammaan inta haysa ee ka howlgasha xisaabaadka qaranka. Waxaan rajaynayaa oon aada ugu bogaadinayaa inaanu diyaar u nahay ummaddana u sheegaynaa in xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranku uu yahay mid u soo jeeda oo heegan u ah ilaalinta hantida qaranka. Waqti kasta oo ay gaadho waxaa laga yaabaa in dad badan ay si xun wax u sheegaan, in dad badan ay yidhaahdaan in howlgalladii xafiiska hanti dhowrku lama maqlo. Xafiiska hanti dhowrku standardska hanti general auditor ku sheegaya ma hanti dhowraha guud sheegaya waxaa ka mid ah in ethicskii iyo secretka xafiiskan uu yahay mid aada u sarreeya oo aan ahayn mid warar badan ka baxaan oo ama miidiyaha aada ugu badan. Intaasaan kusoo koobay. Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta timada barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay la dagaalka musuqmaasuqa heerka ay Soomaaliland ka gaadhay oo aanu idinka soo tabinaynay halkani. Barnaamijka mid lamida ku kulmi doona waxaa idinka tegaynaa. Asalaamu calaykum alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhaqaaluhu meeshu gaadhay dhulkeenna laga arkaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. runtuunba dhaxal galee dhaqaaluhu meeshu gaadhay dhulkeenna laga arkaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.